السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبينا qiimaha badan ee ku xidhan barteena YouTube-ka ee Cabdalla Deeqsi iyo sidoo kale Facebook page-keena Cabdalla Deeqsi dhamaantiin waxaan idin leenahay soo dhawaada aad iyo aad baad mahadsantihiin sababtiin xaaladina ka warrama saaxiibayaal aad iyo aad baad noo garab istaagteen waxaad naga dhigteen 10,000 oo subscribe anagu oo mid waxba soo gelin in YouTube-keena waliba waxaad gaarsiin page-keena 20,000 oo followers iyo waliba saaxiibayaal aad baad u mahadsantihiin waxaan maanta idin haynaa arrinta jaceylka cusub ee Kamal iyo gabadha kale ee reer Burca ah waaw gabadha reer Burca ayaa Malaysia ugu tagtay Kamal hadii ay tii xunaayade alla ila xamaatay ka dhafatay ay ruuxi muslimada ahayd iyadoo oo nin le u sheegtay been khiyaantina waxa uga arday hadda gabadhan idin muuqata ee modelka ee quruxda badan waaw hambalyo ayaan leeyahay Kamal saaxiib Kamal waa nin aad u qadariyo runtii oo ah saaxiibada aan ku daydo ee barta YouTube-ka naga soo horeeyay ee ku xidhan waxaan leenahay saaxiib hambalyo ilaahay ka dhigo reerkii lagu nastay laga ogaado hadaba arinta maanta idin hayna ee xogta xaqiiqada ah waxay tahay Kamal Abdul waxa uu helay gabadh ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan gobolka Togdheer inkastoo ay Somaliland iyo Soomaaliya yihiin dad walaalo ah mid ah haddana in wiilkan waxa mar hore khiyaantay oo rakaata u dhigtay gabadh la qabo oo ah xaas taasi oo sheegtay inay tahay in muddo ay wala joogeen amba ay wala noolaayeen kadibna uu ninkeedii sheegay inuu tahay xaaskiisa kadibna ay uga carartay isaga iyo macaliyaalkiisii arrintaas oo aad baraha bulshada qabsatay Kamal hadda ayuu kasoo kabsaday arrintii waxa uu helay gabadhan oo ula fiidiyo la soo sameysay isaga iyo dhowr jeer waliba Kamal waxa uu qartay inay gabadhan xiriir wadaag yihiin haddeer iyo mar hore isbarteen haddeerna ay kulmeen ساترتيدنا أي مستقبل كرجينين وقت دو إني سكور سدان حتى بصاحب يال أرنتني وأرن عصب نيو تلقى القصة قاضي وأنا أرن أفكر كمال كصوب حدي حتى بسيان مقال كان سيان أرنتن قدام يسترنا مقال كله جري سوكل أشر جري صاحب ذاك الفيسبوك سببلاً سبسكرايبتنا هنجي إلى وين أنا قدي رجلي كمال عبدul waxa uu ku nool yahay Malaysia waxa uu tagaa wadamo badan Muqdisho Ethiopia wadamada Yurub qaarkood madaxdu ka mid meel kasta oo uu dhafay wiil YouTuber arnaantii lacag feerada badan ka sameeyay YouTube-kiisa isagii asxaab badan oo kale oo ku xidhan bartan YouTube-ka saaxiib hadaba wiilkan waxa isbarteen gabadhan saaw sheegay isagu waxa iska barteen khadka amba sida loo yaqaan Facebook-ka kadibna waxay wada xiriireen muddo ah ugu dambeyn calafku madaho meel kastana waxa la calafku waa calaamadood oo halku Ilaahay kugu galiba wad ku heshay iminka ay kulmeen cab misaga iyo xaaskiisa iyo isagu hadda ay kulmeen inkastoo oonan gabadha rabin inaan magaceeda sheego haddana waad aragtaan fiyooraha jaceylka iyo lafka la isku dhiibayo waxaad ka arki kartaa idinku badhaayaha quruxda badan iyo qosolka inay tahay arrin jaceyl ah oonan meelnaba anan bikama dhibcaan ah saaxiibayaal arrintan waan huba wax xaqiiqa waxaan idin leeyahay video kale gareeya si share gareeya asxaabtana comment-tigana noogu reebay aragtidiina aad baad u mahadsantihiin